sidii aad go'aygii tihiyo macawistaan goostay ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin oo ma aangeyiga lagu ogeyn gabar kaloo joogta gardaraniye maxaan hodan cabdaay kaaga go'i waayo waaye nahaadi ma gabdhaan adduunka ka waayo horta maxay kaa daba dhigay mar kale daawadayaal soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamij kaleeto oo aan ku eegayno arrimaha suugaanta barnaamijka sahanka suugaanta oo mar walba aan idinku soo gudbino dhacdooyin la xiriira suugaanta ayaa maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij kaleeto oo la xiriira kii aan shalay idiin soo gudbin maalmahan wax jiraba dhinaca batalaale ayaanu badannahay halkaas ayaanan mar kaleeto barnaamij ku saabsan arrimahaas idinka soo gudbin doonaa saaxiibkay qaasim wadani ayaa garabkayga fadhiya soo dhowo qaasim maansadaan maanta u hayno xiriirta boonderiya hawshiisi cabaas waad mahadsanta beryahanba barnaamijyadeennu sida aad sheegtay waa batalaale boonderi iyo barta jacayl hadiyaad halkii unbaynu weli daawadayaasha uga dhaaminaynaa sidii aynu shalay ka soo hadalay boodheri deenin wuxuu ahaa markii la xusuusto boodheri jacaylkada la xusuusto soomaalida hore jacayl ma odhan jiray caashiq bay odhan jiray ninkaa marka la xusuusto caashiqa lala xusuustaa deha sida saxda caashiqsida waa caashiq af soomaaliga saxda jacayl waa eray beri dambe dib ka yim ninkani gabadhii hodan ahayd ee u jeclaa buu maanta u dardaar werinaya nin wax jeceloo calacala la arki jiray maanta wuu hanjabaya hawshiismaanta waa hawjabaada hawshiis nin hawshiisii inuu heli la-yahay ama culayskeedu saaran yahay baa lagu yaqaanaa yaa lagu yaqaan ninkani gabadhii wax badan wakti badan buu daba socday waxba waa uga soo naasacadaan waaye baalkiina way la wada weyday oo keligii buu ku noqday jacayl aan lagula wadani waqtigaaga iyo lumin baa ku dhacday afar arrimood buu maansadan kaga hadlay marka waa marka koobaade wuxuu leeyahay gabadh yahay intaan kula hadlayay haddaan dhagax la hadlo sida uu ii dhaami lahaa isagu adigu dareen yaro weyda dhagaxaasaa ku dhaami dhagaxaasaa dareen ahaan inaan wakti ku lumin kaasaa kaa qalbi jecsan buu leeyahay waa marka xige horta anigu madna cas baan ahay maxaa wuxuu yidhi maxaan hodan cadday kaaga hadhi waay adiyad maxaan kuu daba socda ha maansadana magaceeda waxaa leedahay gardaraniye gardariye maxaan hodan cadday kaaga hadhi waay adiyad gardariye maxaan hodan cabday kaaga hari waa dhexdaalkeeda wey waa marba kusoo noqonaya tuducas intaa markuu u sheego ee gabadha yidhaahdo inaad dhagax dhexeed tahay oo dareenka madaxaagu iyo waxba ku gelayni marka dambe wuxuu u sheegaya wuxuu dhahayaa na horta ma geeri baad iga celin ma dhar aan huwanayaad ii tahay horta maxaa igu kaasaladi aan kuu daba socdaa intaa markuu isweydiiyo buu haddana wuxuu odhanayaa gabadh yahay maanta laga bilaabo waan kaa tegay nagu kala wad gabadh kalaa raadsanaya adiyaad kabta ka ilo anagoon ka ilanaya adiyaad dhugan iyo dalkii aad degi jirteen baan weliba gabadh ciddiinaa u raadsanaya gabadh kale maahaya faamilkiina gabadh kale ka raadsanaya ciddiin intaa markuu ugu soo hanjago wuxuu dhahayaa gugu markuu doo arooskayga damdamta iyo arooska iyo dulbaanka iyo mashxarada waad maqli doontaa u dhahaya adiyaad dheerayn mayno waay maansadaynu gudagelayna iyadaa isfasiraysa oo de dadka af soomaaliga way yaqaanaan daawadayaasha wixii uga baxana waxaan rajaynayaa inay inala wadaagi doonaan wuxuu yidhi intaan adiga ku gooni ahaa geed haddaan la hadlo ama aan gawaan qodayo maan gamacsanaadeene gaalana ha joogtee sidaa gacal ma yeeleen gaalana ha joogtee sidaa gacal ma yeeleen gaalana ha joogtee sidaa gacal ma yeeleen qof gacal ah oo sokeeya oo naxariis leh oo dhiig damqada ku jiraa saa iyoma galeen butaageen waaye gardariye maxaan hodan cabdaay kaaga go'i waayo maxaan ku daba socda maxaa ikaa daba dhigay horta igu kaa janjaabay sidii aad go'aygii tihiyo macawistaan goostay ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin oo ma aangeyiga lagu ogeyn gabadh kaloo joogta gardaraniye maxaan hodan cabdaay kaaga go'i waayo waaye nahaadi ma gabdhaan adduunka ka waayo horta maxay kaa daba dhigay gardaraniye maxaan hodan cabdaay kaaga go'i waayo gadiidkii aan toosaba adaagu ku guntanayaa goobtaan istaagaba dhulkan gudad ka jexaa camal meel walba saasaan u ganoodaa dhulkan xardhaya gardaraniya maxaan hodan cabdaay kaaga go'i waayo naftiisii buu la hadlaya oo leeyahay naa naf yahay horta maxay kaa daba dhigay gabadh yahay gardaraniya maxaan hodan cabdaay kaaga go'i waayo mana guursan kari waayinoo geesi baan ahay nin laba xiliyooda wixii dumar rag ku raaci jireen qurux iyo qiimo iyo qabiil nin la yasaya mahi uu leeyahay oo nin guursan karaana waa goosan karaa gabadh
من گرسن کری واین و گیسی بانه های آدم که گنگارای هلی کدایی بود من گرسن کری واین و گیسی بانه های آدم که گنگارای و هلی کدایی اما واقع برت آدم کو برنی بود کردر ریه حان خودن عبدای که گهری واین حاتن سبل وحن گور حد حاتن سبل وان گرسن هدی گول ایوع هدی ربی ادمه وان گرسن بود هاتن سبلوان گوسن هدیگی هدیگول ای و عاقه او ولی به جده ها کدایان قبل دینی. رنکی نم ولی به جور. جده ده آدیگا کل اگ جور آدیگا کل اگ بان غیری نی ولی به کس وطنی اگ. او ولی به جده ده کدایان قبل دینی ایادو جبی بو اگ مرکان گوگا کحینای مرکان کبر بروح بدن گوگا سوگل بیو انجهاید یالات ها قبل ندی هود. هل قادري جرتين؟ يا عن غير يلا تقول هوتك. عن قانون كأقوش وبقى هل بقى هل لبن كيد؟ عن قانون كأقوش وبقى هل لبن كيد وهاش عيني عن قبل كتر دورو لي. عن قانون كأقوش وبقى هل لبن كيد؟ قبل دي عيارها مركو جيل شروط تمي. قوموبين وطال الله هيد جيل شربات هاي. كردرني محن هذا عبدك هذا قوي ويم. حقوموبين. وحق هاي جيل شرب. وهذه هي في هرمي. أنا عمر كان جورس هذا، هذا هو حكومة يسوي بولي. أقول جورج إذا كتاعنا نحن قلنا. مش هو حكى عاد إن هذا علمي أي كلي ديدمو يروح أنت بدل وقت دتكو هذا علمي محاكو سميني زي الله ما فهم سنة ممكن. لكن حتى قبل جيسن أرجع قدام بيروح عدي إن هي فيس. Absolutely. وعيسى يسى وعي وحوي. اسمه حبيس كاتريني. أنا وحوي هو أركي نبى. بدأ سامي شكى عاد. بركا. ده وأنا لقى على عرادات كمارك تي بالغاز كده بالغاز كده قولي بس الجارة ها قفك هي في تانك إن القف كان نوع دنيا هذا رك إيه ضمن حتى جبرت هاي حتى قولت هاي متك دنيا هذا قفك ورالك ها جيان كا كوس وبندكته تي وحكي وقروحسن إن هذا أما لده قالنتو أما يستو أما سكر أديك أو سي دادني ما يكديرتو كوكان عيالتان كوكان عديد مو لكن ماشي دغا لكن نقول له كان عقفه عباس سؤال بنكو يديني كسوقات ما انت ما سدن انت مين نقفك كل عسى انه ادغي كبر هذا اللي انا اتعشى وحنك دقائق وايه دور سنه ادب سعودي هلا بور ما بتي هذا دونت لكن ترى ما انت نك لا غدبن با كله غدبن ما حد يشا كبر دينا واتعشى حتى لا دارن تام كلكو غدعه نيوهو ارت مركي تيمادا وحول بايمن لهاي او مركاس وخا لا سمانيا يقماتو سو بخلا هدا هول ان لبا هينن هن جوجين صاد او فكرتو وخا سمين لهايد اد قرشه هدي يا نظامكيدو سميسو اسكا ادغتا لكن مركا اي تيمادو كلي وحمان سمين لها لكن قالو بقادم سدا نينكاس واوي ما وقتي ما انت لا جوجو انو امينادان قبا جيرتو اه ان هذي لبا سفهم ويدا أما كل شيء ويدا أما بحاول يلقوله جرم وياه تمل كارو لقاله جرم هجرت ده شايل كان كوه قلنا ناتس وكوه قلنا آخر هذي آخر هو قلنا وزاس ويا هاي أنت هسيم كسر قبل قبلنا ما نصدع سي محان إن عبدك هيجي وياي قدرني محان إن عبدك هيجي وياي أو تري علمي بوندري اسمع علم اسمع علي هل كان قال الصوت وما سمع